kulan wacan daawadayaal saaxiibayaal halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar warbixinno iyo falanqeyn qodobadaaad ku daaban doontaan barnaamijkan hadduu aa la weynaraaliu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska a halkan inuogu xidhanoo waxaa ka mid noqon doonaa madaxda ah beeshaa absame ee keiniya soomaaliya e, iyo etoobiya oo ku shiraya gaarisa waxaannu falanqeyn doonnaa barnaamijkan aannu ku soo gudbin doonnaa kulan ay iskugu imaan doonaan ra'iisul wasaare xamse madaxweyne cagjar axmed madoobe faarax macallin iyo xubno siyaasiyin ah oo kiiniya soomaaliya aya etoobiya ka socda muxuu yahay gorshaha ay isugu imaanayaan xubnahaasi waxaannu falanqeyn doonnaa barnaamijkan aanu ku soo gudbin doonnaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman waannu barnaamijkan idiinkugu soo gudbin doonnaa hadduu aalweyne raalli u ka noqdo saaxiibbada sida tooska ah wararka warbixinnadu uga gaata halkan sidoo kale waxyaabahaad daaba doontaan barnaamijkan aan idiinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona cali cabdiwardheere cali yare cali gudoomiye xigeenka gobolka banaadir amniga iyo siyaasadda waxaa uu kala kulmay jawaab axmed xirsi waxaan soo gudbin doonnaa soo jeedinta hal arrin oo uu soo jeediyey la taliyaha sare e e arrimaha siyaasadda ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonnaa kuna faagiri doonnaa soo dhowaada saaxiibayaal daawadayaal ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inogu xidhan adigoo la wadaagaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka warbixinnada iyo dhacdooyinka uga qaata mar kale kulan wacan ayaan hawdeedii ka leennahay daawadayaal madaxda beesha absame ee keiniya soomaaliya iyo itoobiya oo ku shiraya gaarisa wasiirka difaaca dalka keinya aadan barre ducaale ayaa ku baaqay in dhowaan lagu qabto magaalada gaariisa ee dalka keinya kulan ballaaran oo ay ka soo qeybgali doonaan madaxda kasoo jeeda beesha absame ee hoggaanada kala duwan a ka haya dalka keinya soomaaliya iyo sidoo kale ithoobiya kulankan oo la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyay ee nuucan ah oo la qabto ayaa ujeedadiisu tahay in beesha absame ay si buuxda uga tashato sidii loo maarayn lahaa loona xaqiijin lahaa awoodaha siyaasadeed oo beeshu ku guulaysatay inay markaasi ka hanato dalalka keinya soomaaliya itoobiya war lagu kalsoon yahay ooaannu helayno ayaa sheegaya in kulankaasi oo la filaayo inuu dhowaan ka furmo magaalada gaarisa ay kasoo qeybgali doonaan guud ahaan madaxda kala duwan ee beeshaasi waxaa la xaqiijiya in kulankaasi ay ka qeybgali doonaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo iminka jabuuti ku sugan madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafac maxamed cumar xagjar gudoomiyaha gobolka gaarisa nadiif jaamac madaxweyne axmed maxamed islaan axmed madoobaha jubbaland xildhibaan faarax macalin iyo madax kale kulanka waxaa guddoomin doona wasiirka difaaca ee dalka kenya mudane aadan barre ducaale waxaa sidoo kale la filayaa inay kulankaasi kasoo qeybgalaan oday dhaqameedka kasoo jeeda dadka ku abtirsada beesha absame weli lama soo bandhigin ajendaha rasmiga ah ee shirkaasi laakiin warar hordhac ah oo lagu kalsoon yahay oo aanu helayno ayaa sheegaya in shirarkaasi noqonayaan mid looga arrinsan doono ayaha beesha sidoo kalena sare laogu qaadi doono saameyntaay beeshu ku leedahay siyaasadda dalalka saaxda markaasi saddexda ah waa soomaaliya keinya iyo ethoobiya waa kolkii ugu horreysay taariikhda geeska afrika oo imarqura beesha ogaadeen ka wada taliso ama hoggaana <muchos> sare ka heyaan saadexda dal ee dariska ah waxaana muuqata in beeshu doonayso inay xaqiijyaan ayaa layidhi in si farsamaysan oo wadajira loo ilaaliyo islamarkaana looga faa-iideysto awoodahaasi markaasi kalada iyadoo markaasi dhaxal raaga loo abuurayo jilash imaan doonaa waa hagaag qorshahaasi waxaa wada siyaasiyiintaasi waaweyn ee iyagu markaasi raiisal wasaaraha soomaaliya uu ka midka yahay sidaa la leeyahay ama markaasi xubnaa arrimahaasi falanqeeya ay sheegayaan axmed xirsi waa la taliyo sare oo markaasi arrimaha siyaasadda oo madaxweyne xaas sheekh maxamuud ah waxa u u jawaabay caliyare cali oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir amniga iyo siyaasaddana ah waxa uu soo jeediyay haddaba axmed xirsi hal arrin iyada oouu markaasi la taliyaha sare uu markaasi yahay mid markaasi isagu soo jeediyey arintaasi la taliya sare oo arrimaha siyaasadda madaxweyne xaasan sheekh ayaa kolkii ugu horeysay ka jawaabay doodii uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir cali cabdi waadheere caliyare axmed xirse ayaa si adag ugu horyimid doodii caliyare ku saabsaneed in amniga muqdisho la qabiileeyo islamarkaana awooda la siiyo beesha hawiye dowladda qorshe ayaa u degsan siday amniga caasimadda iyo dalka oo dhan ku sugi lahayd meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaar ah la hubeeyo ma jirto dabcan waa jiraan dad markaasi mucaarid ah oo xilal sare soo haayay kuna fashilmay amniga caasimadda iyo dalka ayuu yidhi axmed xirsi oo dooda caliyara kaga jawaabay qoraal dheer ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ululaha cusub ee la doonayo in shacabka soomaaliyeed laga gado fikirka hubaysan n ee qabiillo gaara ama gooni ah waxa uu markaasi sheegay inay tahay mid in laga gaday oo markaasi ay tahay hubeynta qabiilo gaara oo xureyn doona caasimadda waxayna doonayaan inay markaasi caqabadeeyaan dardargelinta dardar la dagaalanka cadowga ee inay iska horkeenaan shacabka soomaaliyeed ee dowladda haddaba qoraalka la taliyaha sare ee siyaasadda ee madaxweyne xaasan sheikh ayaa waxa uu ku bilowday sidan bismilah hadafka dowladda ee la dagaalanka gawaarista marnaba ma ahan in qabaa-illo gaar ah la hubeeyo waan ka gudubnay xilligaaan hubka isku qaadan jirnay dowladda qorshe ayaa u degsan siday amniga caasimadda iyo dalka oo dhan ku sugi lahayd meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaar ah la hubeeyo ma jirto dabcan waa jiraan dad mucaarid ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay amniga caasimadda dalka haatanna ay lama filaan waa ku noqotay guulaha muddada yar ay dowladdu ku gaartay da. la dagaalanka argagixisada waxay lafjecl markaasi la fajeceen istaraatiijiyadda cusub ee madaxweynaha la yimid waxay fursad siyaasadeed ka dhex arkeen shacabka oo u nugul amni taasi waxaa daliil u ah ulolaha cusub oo la doonaayo in shacabka soomaaliyeed laga gado fikir ka ah hubaynta qaba-illo gaar ah oo xureyn doono caasimadda waxayna doonayaan inay carqaladayaan dardargelinta la dagaalanka cadowga inay iska hor keenaan shacabka soomaaliyeed iyo dowladda ayuu yidhi qoraal uu soo saaray axmed xirsi axmed xirsi oo sii hadlaya qoraalkiisu waxa uu yidhi waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka ku xoreyno waana muqadis in aan ka fogaanno wax kasta oo na kala qaybinaayo waxaa ammaan gaar ah mudan ciidanka xoogga dalka iyo macawislayda hiiraan waa in aan ka wada shagaynaa mideynta macawislayda soomaaliyeed si ay garab u siiyaan ciidanka xoogga dalka fadland hadday talo markaasi gurc gurcanto siyaasaddii sibikdey yaan qabiil lagu owrkacsan ayuu yidhi axmed xirsi la taliyo sare oo madaxweyne xaas sheekh maxamuud ah dooda cali cabdi wardheere cali yare ayaa ahayd mid in dhawaalaba markaasi taagneed guud ahaan magaalada caasimadda ee muqdisho iyo gobollada dalka iyada oo siyaabo kala duwan loogga hadlay arrinta ku gadaaman doodaasi iyada oo ay soo jeedima dhowra ka timid xubno iyagu markaasi diiday hadalaka ka soo yiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada ee gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare kaasi ou ahaa in la abaabulo dhallinyarada muqdisho oo beesha hawiya ah si markaasi ay u sugtaan amniga caasimadda isagoda uu yiri isaga oo sheegay in wax walba oo magaaladan ka dhaca dhibaato ah ee qolo gaara soo gaadho taasinaay ahayn mid markaasi iyadu meesha in laga saara mudan cali waa gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir kolsii horeysay waxay isqabteen sanater sareedo oo iyadu markaasi ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya lagana soo doortoy maamulkaasi puntland sanataradda o ka mid ahayd dadkii ka fal celiyay doodii caliyare ee ku saabsaneed amniga muqdisho ayaa sheegtay kun sagaal boqol todobaatan iyo laba todbaatan y afarti haddii ay caasimadu ammaan ahayd ma qabiil baa ilaashan jiray mise magaalad soomaaliyeed oo si wadajira loo degan yahay bay ahayd haddii dadkii lagu tuhmayey inta yar oo aqoonta ah ay leeyihiin qofka ka yimid gobol kale xamar waa laga xigaa dii markaa aan markaasi xaarxaarano meel aan la kala xigin ayay falcelinteeda ku tiri senator xareedo oo iyadu markaasi doodda caliyare ka falcelinaysay inkastoo caliyare uu isna markaasi qolaalkeeda uu jawaabu ka bixiyey haddana waxay u muuqatay in dooda caliyare ay si weyn ugu baahday dhanka iyo barta bulshada social mediyaha oo siyaabo kala duwan looga falceliyey guud ahaan bulshooyinka soomaaliyeed ee iyagoo aragtiyaha kala duwan ka dhiibanayay arrinta ku gadaaman amniga caasimadda muqdisho oo dood ballaaran telefishin muqdisho ku yaalugu qabtay ay keentay in laga doodo